caalamiin maalmo ka hor dhulkan waxa uu ahaa dhul aad iyo aad u qalalan oo cagaarkan hadda kama muuqan, laakiinse markuu roobkii daayay dhulka cagaar ayuu noqday. Maasha allah, waa beero ku yaalla deegaanka Lunga Lunga oo ku yaalla xuduudda Kenya iyo Tanzania. Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yuuminuun, waxaan ka dhignay biyaha mid ay ku nool yihiin wax kasta. Miinan arrintaasi rumaysnayn runtii. Qowlka eebe waa dhab, dhulkan markii roobkii ku da-ay oo ay biyaha hadda dhulka daadsan ay da-een, cagaarkii baa u soo noqday, beerihii hadda ayay mar kale soo noolaanayaan, nolosha mar kale ayay dib u bilaabanaysaa abwaara iyo xaalad adag oo lagu jiray kadib.